waxaa u dhacay ragga meel foga ka aragnay, markaa ka aragnay waa u gagaatanay. Meeshana meel cadowe aheyd dhinaca liinta, markaa u gagaatanay wayna arkeen. Waa tilaabo socod boobsiiyeen, markay tilaabada boobsiiyeen waa ka daba tilaabo boobsiina waa istaago waa u dhawaaqnay. Xabadaha kor ugu ridna waa carreen, waa ka daba aradnay cabaar sa u bursana xabada kalaa ku furnay, xabadii aa ku furnay ku dhinteen. Xabadihii aan ku ridne cagtii cag ku sii dareen inay labo baal oo taa lagu rido. Marka koowaad cagtii cag markay ku sii dareen anagana xabado ku furnay. Labada eedaysana waxa ay ku doodayaan inay ku jireen shaqada qaranka ee wakiilka uga yihiin, laakiin Maxamed Isxaaq Guuleed Xasan oo ahaa qofka keliya ee la joogay marka uu dilka dhacay waxuu kala baxsaday noloshiisa. Karaac Maxamed iskool qadiimiya oo ku yaala deegaanka Bariri shishidiisi ee raggan ku jireen. Raggan marka iskoolkii gudahay uga jireen ilmo iska yaryar oo iska dhallinyaray ahaayeen waxba iska sabraayeen. Raggan dibidday usoo saareen, kadib dibidda markay usoo saareen waxaa dhacday raggii in la wareysto oo halaal laga xiro iska xireen dhaa layiri ay wiliba ay gacantooda iskaga xireen. Labadaani mid ka mida qori jaagada inta ka saara xabad ku fakiyey, kadibna midka kale saas uu sababsaday xabada baasa loogu dhuftay soo jeesidku soo jeesanay. Kadibna hay-adda maceen anigii inay ugu daraan oo markii xabadii lagu dhuftay aan wada cararnay dib loo soo laabtay. Dib soo laabtii oo loo soo laabanayana saliyi yira qashirada xabadaha soo aruuray. Qashiradii xabadaha aruuriskii anoo ku foorarsanahaa arkay labadaa rag oo ii kala fadhiistay macnaha oo damaceen aniga inay ugu daraan. 11-kii Juun sanadkan ayay dilbareer ah ugu geysteen gudaha iskuulka Duqa ah ee dhinaca beeraha liinta xiga deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Marxuumiinta kale ah Maxamed Cabdiladiif Jiir iyo Cabdi Xasan Macalin Isxaaq, saddexda eedaysana oo ka wada tirsan Gorgor iyo qaybta lixdanaad, waxay markii hore isku soo raaceen dhaca dadka rayidka ah, laakiin labada eedaysana ee kale Guuleed Xamse Maxamed iyo Cabdiweli Jaamac Xirsi oo hubeysnaa ayaa ay ka tustay inay nolosha u aqoonsadaan wiilal saaxiibo ah oo beeraley ahaa. Xilligaasina isaga ciyaarayay farshaxan ay gidaarka dhismaha iskuulka Duqa ku sameynayeen. Xafiiska xeer laalinta oo ay kaabayaan baarayaasha kiiskan iyo saraakiisha milatariga u joogay deegaanka ayaa maxkamadda ka wada sheegay in eedaysanayaasha ay markii hore u tafaxeeteen dhaca dadka rayidka ah, laakiin labada eedaysana ay wada direen wiilal da'yara oo deegaanka aad looga yaqiinay. Guuleed Xamse Maxamed iyo eedaysanaha labaad Cabdiweli Jaamac Xirsi waxay dhaheen shaatay iska bixi inaa iska xiran indhiyaa laga xiray. Kadib marxuum koowaad oo la diri doono shacabka ah Maxamed Cabdiladiif Jiir dheere waxaa loo dhigay xalxalda, waxaa loo dhigay dhulku dhigay. Marxuumka labaadna isagana derbi waxaa loo saaray madaxa. Kadib xabada waxaa ku bilaabay Cabdiweli, xabada waxaa ku bilaabay Guuleed Xamse Maxamed. Qori wuxuu ku qotay farqabad, madaxuu ka saaray farqabad, wuxuu ku dhuftay baas. Xabadii dhinacaa ka baxday saan maskaxda way jeexay, maskaxdii waa daadatay ilaahay laftaan sii ka muuqato sawirka. Laba madax waa kala dhinacmatay. Sanaha labaad Cabdiweli Jaamac Xirsi wuxuu ku dhuftay isagana baas ku furay marxuumka labaad oo isagana derbiga taagan wuxuu xabada u dhacday gacanta garabka ilaa intaas muuse dhimo dhaawac uu ahaa. Kadib waxaa haddana soo booday Guuleed Xamse Maxamed, wuxuu ku furay baas ku furay u dhammaystiray. Siyaasa ayay ku dhinteen. Kadib waxaa arkay dad beeraley ah oo dad marayeen, waxaan ahay war hebelaa la dilay, waxaa yaalaa midkooda isku gubursan. Kadib saddex eesan way dhaqaaqeen markay marayaan wabiga Jink, waxay isku dayeen inay dhammaystiraan askari saaxiibkood ahaa kala tirsan ciidan xogta Soomaaliyeed eedaysane Maxamed Isxaaq Guuleed. Kadib wuu ku cararay, maku fahmay inuu dil rabo, wuu cararay, wuxuu galay xeradiisa u galay. General Cabdullaahi Buule Kamey, xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka codsaday in loo ciqaabo eedaysanayaasha badqabka muwaadiniinta kale ee dalka. Ciidanka xoogga dalkay ka tirsan yihiin waxaa loo diyaariyey oo loo tababaray nafta iyo maalka iyo hantida ummadda inay badbaadiyaan, cadowga inay ka dhiciyaan, laakiin iyagii baa cadow ku noqday. Waxay dileen laba dhallinyaro oo aan wax dembiya galabsan, iyagoo u dilay moobayla inay ka qaataan darteed inay baartaan, si arxan darraay waliba u dileen, waa aragtaa rasaasta ay ku dhufteen. Kan saddexaad heshiis wuxuu kula ahaa burcadnimadii, laakiin qori ma wadanin.
sidaa darteed markii ay labada nin dileen isagaaba naftiisa la baqay taasaa waxay keentay inuu arintii kashifo siday wax u dhacday laakiin burcadnimadii heshiis buu kulaha dadka inay dhacaan ah sidaa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanayaa in labada eedaysane lagu ciqaabo dil toogasho ah oo ah qisaastii labada marxuum si ciidanka intiisa kale ay uga tusaale qaataan dadkii naftooda ay ilaalinayaan inay dilaan qareenka eedaysanayaasha ayaa isna maxkamadda ciidamada weydiistay in lala qaato heshiisyo uu sheegay in si hordhac ay u gaareen qoysaska dhibanayaasha iyo muwakiliintiisa maxkamadda horteeda xafiiska xeer ilaalinta ee keeni waayeen ay ku guul dareysteen inay 434 ay caddeeyaan waxaa jirtay marka ehelada labada marxuum iyo ehelada eedaysanayaasha waa ay wada fariisteen waxay isla tageen notaayo waxay isla garteen in ay ma kala qaataan saasna lagu cafiyo labada eedaysane ee maxkamadda hor fadhiso heshiiska ay kala qorteen waa kana maxkamadda u soo gudbinaynaa maadaama labadii ehel ay heshiiyeen ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku leeyahay faman cufiya lahu min akhiihi shay-un fattibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaani dalika takfiifu min rabbikum waxaa kaloo ilaahay qur-aankiisa uu ku leeyahay waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi suldaanan xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa annaasu calaa shuruuduhum ilaa shardan yuxarimu xalaalan oo yuxilu xaraaman maadaama markii labadii ehel ay wada heshiiyeen ee ka wada fariisteen dilkaasi dhacay nootaayana ay tageen isla garteen inay lacag mag ah kala qaataan heshiis hordhacna ay sameeyeen oo heshiiskii weli u socdo cafisna meesha yimid sida ku cad qodobka 444 iyo qodobka kale 445 iyo qodobka 446 ee xeerka ciqaabta ka qaybgalayaasha keliya kuma koobno qoysaska ay qoosayso dacwadda waxaa sidoo kale maxkamadda ay ogolaatay in cutubiya ka tirsan milatariga gaar ahaan gorgor ay mararka ahaadaan ciqaabaha ka dhalan kara haddii ay ka leexdaan shaqada badbaadinta dadka iyo hantidooda ay wakiil uga yihiin qarankan gaashaale sare xasan cali nuur shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa soo xiray fadhigan maxkamadeed dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedaysanayaal guuliyeed xamse maxamed iyo cabdiweli jaamac xirsi iyo maxamed isaaq guuleed intaas ayuu ku dhan yahay maxkamadda ayaana go-oon ka soo saarayso wabillaahi towfiiq cabduqaadir ciise warbaahinta qaranka muqdisho